salaadiinta cuqaasha odayada iyo weliba guddida guud ee shirkii gar adag ee beelaha dega bariga gobolka togdheer, bariga gobolka saaxil, bariga sanaag iyo weliba saraar oo ah madax dhaqameedkii martigelinaya shirka beelaha habarjacl iyo garxajis oo burco ka dhici lahaa 12-ka bishan ayay maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen hotel city balaasa ee magaalada burco waxay sheegeen in dib loo dhigay shirkii beelahaasi kadib markay isla waafaqeen bay sheegeen labada dhinac waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey sababaha shirkaasi dib loogu dhigay suldaan maxamuud guuleed mire suldaan mustafa maxamed suldaan cabdiraxmaan qodax iyo weliba guddoomiyaha guddida gar adag maxamuud maxamed jaamac shirkii aanu ku baaqnay ee ahaa shir nabadeedka ama shirka turxaansaarka ah aanu ku baaqay in magaalada burco uu ka furmi doono 20-ka bishan ee gogosha ay lahayd beelaha habarjacal lahaayeen beela garxajisna ay saasoo kale noola qaateen aanu ku ballansanayn shirka isaga ah inaanu oo dib loo dhigayo inaanu warbaahinta halkan dadka ka wargelino in shirkii dib u dhacayo ayaanu shirkan u qabanay shirkaas waxaa sabab u ah inuu dib u dhaco dagaalkii ka dhacay ceelafweyn maalintii dhoweyd ee dhex maray labadii qoysii horena dagaalku ugu dhex maray eeryadaas ee dhimashada iyo dhaawacaba keenay oo lagama maarmaan ay noqotay in meeshii loo gurmado oo arrinkii dee lasoo dabaalo waxba joojintii lagu soo celiyo iyo arrinta ciidanka caare ee isaguna soo galay gobolka sanaag taasoo iyaduna arrin xasaasi ah oo iyaduna si gaar ah labadeedii reer ee uu shirku ka dhexeeyey qayb qolo ka mid ah si gaara u sii taabanaysa iyadoo waddanka dhan wada taabanaysa taasoo sababtay inay beelaha garxajis xildhibaanadoodii iyo guddiyadoodii iyo salaadiintoodii iyo dhammaanba ay baxaan oo ay sanaag u baxaan iyo arrintaa darteed markay inoo muuqatay shir baanu ku yeelanay magaalada Hargeysa salaadiinta iyo guddiga beelaha garxajis markaanu aragnay duruuftu meesha ay marayso waxaanu isla aragnay iyadoo aan dhibaatooyinka la xalin inaan shirkii imaka la qaban karaynin waxaanu kaloo isla waafaqnay shirkii inaanu dib u dhiganno 12-ka bisha sagaalaad oo maalin sabtiya ku beegan saan filayo ayay noqonaysaa muddada dambe ee shirka la isugu imanayaa oo labada arrimood iyo arrinta xashka aawadeed markii aanu isla eegnay waxaa halkan ooga muuqatay shirku inaanu qabsoomaynin muddadii loogu talagalay dabna inaanu muddo dib u dhigno si arrintaana loo xalilo waqtiga xashkana dadku isugu soo wada noqdo iyadoo dadka badankiisu xajiyeeyo ama dad aan laga maarmayn wax garadi uu xashka qaban doono ayaanu isla garanay 12-ka bisha sagaalaad uu shirkaas qabsoomi doonaa insha allahu tacala sidaanu guushuba ku dhignay kana qabsoomi doonaa magaalada burco insha allahu tacala haddii ilaahay idmo sida inaanu maanta warbaahinta u sheegno oo ogeysiino ayaanu isla garanay haddaanu nahay guddidii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii beesha habarjacdo waa laga maarmi waaye markii shirka loo qabanayay 20-ka bisha julaay markii shir nabadeedii walaalnimadii labada beelood ay ku tashanayeen loo xadidayay waqtigaas dee waxaa maanta ka aroosmay ama ka dhacay meelihii sanaag ama ceelafweyn ayaa waxaa muuqatay in aan dee meel wax ka dhaceen ilaa iyada wixii dhacay laga howlgalo inaan meel shir kale oo iska fadhiya inaanu wax ku dhammaanaynin baa muuqatay waa ogeydeen oo waxa dhacay dee wax weeye shil baa dhacay wax badan buu saameeyey sida salaadiintu ay sheegtay ee arrinka hore ay ka sheegtay wax dagaalkaa dhacay dhimasho iyo dhaawac buu keenay xabad joojin iyo nabadgelyo uu baahan yahay hawsha kale caare oo ay ku maqan yihiin bahii waxaweye qolyihii kale ee garxajis beelii garxajis oo yar culays weyni uu kaga yimid xashka oo dee isaguna jiray duruufo badan markii la isu geeyey ee la tashaday ee labadii beelood si gaarana u tashadeen arrintii waxaa lagu gebagabeeyey in dib loo dhigo muddo aan badnayn in dib loo dhigo muddadaas oo ah
كوبي ولا تكبيش السجالات هدي إلى هيك دقوه حجارة وعنونا نو كتر لها مدة داودة حيسة كوبي ولا تكبيش السجالات يلا تكبيش إن ما أنت هن كتشرو يلا قاعده نيلا إسكا فريستة يا مال فديو ولا إيشو تجيا بيلو بيلو قلبا يلا قديه دسوب سلاين سوي حدي به شفتة أيها إيشو إم حياته حولايا ayaga soo maxayatay arintii laga ma arino inta laga ma amusnaaye waa la dhex gelayaa si fiican si loo helo mushkiladu meesha ay ka jirto mahad ali goodir star tv burco